halkani waa biyo kulule oo ku taala magaalada Boosaaso dhinaceeda bari dadka magaalada ku cusub iyo kuwa jooga maalin kasta way yimaadaan halkan laakiin maalinka jimcaha way ka xiise iyo bulsho badan tahay maalmaha kale waxay leedahay biyo dabiici ah oo qanda iyo qabow isugu jira dadka yimaada meeshan qaar baa ku caafimaada qaar kala ku dalxiisa oo sawirro iyo muuqaalo ku sameysta waxaan aad u dareemayaa farxad iyo jawi degan waxaan la yahay dhalinyarada Soomaaliyeed dal joog waa nimco joog dalkeenna hooyo wax noo dhaama male meesha rabtaa ku dambaashaada ka dhaa waxaan leeyahay aad baa u mahadsantiin baada saxaafadana marka labaad waxa weeye waxaan halkaan u nimaaniga inaan sawir isaga qaado inaan ku raaxaysto inaan dalxiis ku sameeyo ma fahamtay marka waxaan leeyahay dalkeenna hooyo meel noo dhaanta male waxa weeye dal joog waa nimco joog اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما انا كسان ببحي مغالدا ارغيسا انا كسان ببحي مغالدا بوساسو انا ابي ايجي شيخي معانا نو ول بمر كسدا اوغ تفا عشركا بوكسن يا ايان او كيناي انا كايغي صديق عبد الشكور عبد الله عثمان بوري تاسون دوليو اني الهي او شافيو dadkii aan magaalada Boosaaso ugu imid way soo dhaweeyeen waxay keenan meel walba ay mariyeen waxay keenan biyo kululeeya sidiglow ka imkay caafimaad qabo wayna ka ilaahay waxaan barayaa oo aad iyo aad uga barayaa inuu ilaahay sidii soo horay u soo celiyo waraamini dhaha waxaan u keenay xaalad caafimaad isagoo iyadoo laga keenay magaalada la yiraahdo Britain ba London ayaan ka soo kaxaysay oo muddo badan aan sugayay cudurkan maanta uu qabo waxa la yidhaahaa wanaagsan yahay markii dambe ayaan anigii qayliyay aan dhaha la ii keeno markii la ii keenayna waxaan arkay inuu inakii xanuunsanayo kabacdi waxaan u imi xaalad caafimaad magaalada Boosaaso biyo kululeeya ayaa la ii keenay waxay keenay dadkii asxaabta ahaa uu ka mid yahay axmed oo halkan isoo qaaday oo biyo meesha ay keenay caafimaad baa ka raadinayaaye meeshan waa meel aad iyo aad u qaali ah waa meel aad u dalxiiska meelo dhaadheer baa looga yimaadaa duwayn badan iyo cimiyo badan ku fadhidaa oo qaali ah oo caalamka meelo ka mid aan laga helin meeshan dabar xanuunka roobatiisiyada magaraansa lafa xanuunka madax wareerka magaraansa waxyaalo badan ay dawowta iyo cudurro badan oo quudiyo ku jiro magarad meeshaan waxaa looga yimaadaa ilaa yurubta looga yimaadaa dalxiis dad badan baa ku dawooday dawadanba baraf ku fadhiisiyey ilaa iyo miskaha iyo feeraha iyo xididada oo dhan fadhiisiyey bahal ka jaaj qaata magarata yurub oo dhan baa ka jaaj qaata magarata meeshaan dadku wax kama yaqaanaan waa la yaabiyo kulule waa meel ilaahay cilmi gaara dhigay magarata anu waxaan u soo socday haddaan ka sheekeeyo afartan isteed saac laascaanood baan uga soo tegay alxamdulillah waan joogaa si nabada baan ku imi meeshana waxaan leeyahay waa meel noocyo fara badan isugu jirta beer bay isugu jirtaa biyo daawo bay isugu jirtaa waxay isugu jirtaa waxyaabo badan bay isugu jirtaa waxaa soo dhaweyn bay leedahay waad arkaysa hadeer haddii gawaadhidaasa lagu qabto magaaladii oo dhan Boosaaso iyo ummad kaleba waa joogtaa marka waxaan leeyahay biyo kulule waa meel magaranaysa ugu wanaagsan maskaxda iyo caafimaadka intaba anna hadeer kulli waxaan dareemayaa anna waxaan dareemayaa kulli hadeer caafimaad baan dareemayaa waana magaranaysaa ay ku nastay oo cabaar baan joogay hadeer hal saac ku dhawaada waxaan jecelahay inaan saddex saac oo kale sii joogo inta qoraxda ku dhacayso kale inaanan ka dhergin waxaan leeyahay dhalinyaradeenna Soomaaliyeed meel kastay joogaan meeshan oo kale iyo meelo kasii wanaagsan oo ka qadiimisan oo haddana xadaarada ku dheehan tahay buu dalku leeyahay taariibta maalin walba laydin leynaya macla la'aantaad u dhimanaysaan iska daaya dalkiina aad wax ku noqon kartaan waxna ka qabsan kartaan markaad gudaha tagtana waxaad ba arkaysaa dhir dhaadheer iyo dad isdhex yaacaya hooyooyinka iyo aabayaashu waxay maalintan oo kale ka fikireen farxadda iyo dalxiiska qoyskooda ku dabaalashada biyaha qandaca iyo qabowga kale ah oo keliya looma yimaado halkan dadka qaarkood way fuulaan buuraha ku teedsan biyo kulule si ay u jimicsadaan kuwa kala ku sheekaysta xadhka dhirta dhaadheer ee biyo kulule maanta waxaan joognaa meesha waa meesha lagu dalxiiso oo la dhaho biyo kulule anoo ka mid ah dhalinyarada Boosaaso maanta waxaan jaans u helay inaan meeshan oo ku meeshan quruxda badan saan ku aragtaan
marka waxaan leeyahay dawladda aan ku qosnaa in meesha wadada waa rafar kale soo socda in aan la saaro een wallahi dareenkaygana lama soo koobi karo maanta aad iyo aad buu kacsan yahay een waxaan ka yimid meel la dhaho controlka boosood een waxaan ooyay inaan halkan een ku dalxiiso een waayo ah maantii ugu horeysay aan imaado halkan een in badan baa laga dishay waa fiican tahay een waa run biyo caafimaad loo kulul oo cudurro badan dubow ah een aan ku arkayaan een waa meel horta magaalada wax yar u jidhaan laakiin wadadeedu aad u adag tahay een runta waxaa een anigu haddeer aan halin ka sheegay in meeshaas wadada la hagaajiyo wadadeedu waxa lagu soo jiraa muddo badan ayse u baahatay in haddii laami meesha laga dhigo waqti yar ay qaadan lahayd oo qof walba oo ah hadduu waa yar yahay iyo hadduu yar yahayba uu imaan lahaa marka waa meel u baahan wadada in laga hagaajiyo waana meel runtii munaasib u ah amase halbowle weyn u ah boosaaso gobolka boosaaso dhammaan hadda way ujeedaan akhyaartii mid weyn mid yar waa iyo dhallinyaro waa joogaan marka intaas weeye dhammaan waana aad baan ugu faraxsanahay markii koowaadna maahay waa markii lixaad aan imaado mar walbana insha allah waa imaan doonaana runtii waa meel aada u qurux badan middeeda labaad meeshan waxaan ilaaway waa meel qof walba qancan ka dha biyo qabow biyo kulul kulliba waa meel laga heli karo waana meel runtii meel dalxiis oo dee meel dalxiis dee waa garanaysaa wixii loogu yimaadan waa iska garanaysaa waa meel indhaha ay ku doogsanayso oo aada qofka bulshada amase qof walba oo soomaaliya amase qof kasta oo bidaadama uu macnaha aad indhihiis mar walba ay usoo jiidanayaan inuu ku hamiyayo marka waqtiyada kale uu meelaha kala joogo inuu ku noqdo insha allah meeshan waa biikulla dhaha biikulla waa meel dalxiis fiican wayna qurux badan tahay dadka igusoo dalxiisaa dadka iyo dub iyo meel kale waa laga soo dalxiisaa dalxiis fiican bay meesha leedahay dhir badan bay leedahay doob bay leedahay meel laysku sawira leedahay meesha waa meesha lagu dalxiisi jiray biikulle halkana waa waxa loo soo tagaa dalxiis meeshan waa faraxsanay maanta waa jimco ayada yaabeen meeshan inoo keenin waa ku faraxsanaa markaan meeshan waxaa la dhahaa biyo kulule waxaan u nimaanay maantay oo kaleeto inaan ku qaadano farxaddeenna aniga asxaabteeda kaleeto dhallinyarta saaxiibadeeya ayaa halkan usoo dalxiis tagnay ma aha markii ugu horreysay laakiin dhowr mar horeto ayaa imi laakiin meeshan waa meel aan marnaba laga maqnaan karin oo mar walba aad usoo xiisayso oo aad imaanayso soomaaliya meeshan waa meesha ugu qiimaha badan dad badan ayaa waxay ugu yimaadaan yurub dad badan ayaa usoo taariba xataa meeshan lagama taariba iyadoo la soo taariibaa waxaa leeyahay soomaalida kaleeto meelahan ku dhaqan meeshaan usoo dalxiis taga waa meesha ugu wanaagsan soomaaliya usoo dalxiis taga biyo kulul bay leedahay beero quruf badan bay leedahay sidoo kaleeto waxay leedahay dad soo dhoweynta ku wanaagsan oo si fiican ku qadarinaya waxaan leeyahay soomaali meeshaana loo soo dalxiis tago dalka yaan laga taariibin loo soo dalxiis tago waxaan usoo aaday inaan kusoo dalxiis tago halkan waxaan kasoo safray magaalada boosaaso oo qiyaastii masaafaad isugu dhow isu jiraan waxaan usoo dalxiis tagnaa maalinka jumcada inaan ku damaashaadno ku niyad samaano si aanu halkan ugu dabaaldegno annaga iyo walaalahanan iyo aabayaasheen iyo hoyooyinkeen iyo dhallinyarta saaxiibadeenna kuwa nala dhashay dhammaan halkan waanu ku dalxiis tagnaa waanu ku damaashaadnaa halkan saa ujeedaan waa barkadii lagu dabaalanayay goobihii laysku sawiraayay goobihii lagu karsanayay cunnooyinka kala duwan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan soo booqdo maanta halkan anigu aada ugu faraxsanoo muddo dheer ku taamay waana markii ugu horreysay runaantii waan halkan aan imaado waxaa ka mid ah dhallinyaro magaalada boosaaso wax ka barta degan sidoo kale kana shaqaysta xaggaan waxa u imaaday maxaa lagaa dhahaa maalinta jimcada maadaama ay tahay inaan dalxiis iyo nasasho nafta maxaa lagaa dhahaa waqti kasoo siiyo biyaha kulul maxaa lagaa dhahaa aan xoogaa kasoo jiro geedaha uweyn bay leedahay meelo beer ay leedahay meelo waxay leedahay nacow bay leedahay maxaa lagaa dhahaa dabeel macaan bay leedahay waxaa kaloo leedahay meelo buuraa oo lagu nisan karo qofku waqti ku qaadan karo dadka gaarka sheeka u rabana ku sheekaysan karaan waa meel dalxiis ma maanta imaaday inkastoo caafimaad iyo sidoo kale loo yimaado laakiin ani ahaan maanta waxa u imaaday dalxiis iyo inaan ku nasto waqti ka mid a waqtiga inaan ku qaato xaggan biyo kulule oo caafimaad ahaan loo iman jiray tan iyo qarnigii tegay waxaa astaan u ah laba ilood oo ay kasoo kala burqanayaan biyo diiran iyo kuwo qabow gumaystihii talyaaniga ayaa lagu xasuustaa dhismaha iyo dhagaxdhigga barkadaha lagu dabaasho ee biyo kulule halkan dalxiis way u imaan jireen saraakiishii xilligaasi talyaaniga ka joogay soomaaliya biyo kulule
ومال بيئه كلها اوربانيه واغي ودنك جوي استعمالك غوميستها او فيميي ددك بوس جوغا ضمان امده الصوماليات waxay u fiican caafimaad dhanka luuha qoomitiisimada neefaha qoobo meelaha caafimaad siiyay oo dhaqaatiir baa wax qoday waxa dhayna biyaha galaan waa meel caafimaadka aad u fiican yahay maalinka jimcaha aad buu dadku u badan yahay maalmaha kale iska faraaqo maanta fasaxa dadka iska faa'iideystaan waana meel aad u wanaagsan cimilo ahaanteeda dadka jooga oo gacanta ku haya maintenance-keeda clinic-keeda waa meel aad u wanaagsan ana waxaan maray bashaal bashaal oka aan waxaan ka yimid gool kumid gal kaxay aan ruuhanti aan biyahan biyo kululaalkaan waa biyo aan caafimaad laga helo ruuhanti aan marka bulshada waxaan ugu baaqayaa meel walba dunida dacalada jooga in ay ka soo qayb galaan biyo kulule sababtoo ah caafimaad waa laga helayaa waxa jira dad ulal badan uga yimid biyo kulule dartiis marka waxaa leeyahay dhalinyarada dhamaanteed meel walba joogaanba inay biyo kulule suuynaadaan caafimaad baa laga helayaa maan jabna marar jimca walba waa imaadaan fasaxa leeyahay masakaanis aan hayo annaga iyo dhammaanta iyo xaafadda faamiliga dhammaantiis waa yimaadeen marka waxaan leeyahay si soo dhawaada bulshada dhalinyarada taariifsana waxaan leeyahay dalkooda inay joogaan baa waxaan ku noolaa markii hore gobolka mudug baan ka yimid halkan waxaan joogaa in yar waqti kooban meeshaan waxaan imid adigu waa markii labaad oo imaado markastana waxaa imaadaa inaan dalxiis u imaado marka koowaad iyo marka labaad oo biyahan diiran oo jirka markaa ka helayo iyo lafaha u roon anaa qofku caafimaadkiisu mar walba wuxuu rabaa wax diiran iyo wax qabow marka maadaama wixii qabowbaa mar walba la helaya laakiin biyahan diiran oo kale lama helo marka sidaa darteed oo markii labaad oo imaado marka waxaan u imaadana waa dalxiis iyo ayaala kooban biyahan biyo kulul baa ugu imaaday biyo qabow hadba nooc carabtaa gelaysaa waa meel aad u fiican unad fiican indhaha dooga kulli waana meelaha ugu fiican oo loosoo dalxiisgabo boosaas waxaan u imaaday dalxiis waa meel aad u qurux badan dhir doogale biyaheedu kala duwan yihiin biyo qabow biyo kulul biyo normaala kulli waa leeyihiin waxay kaga duwan tahay meelaha kale biyaheeda kulul oo loo keeno dadka xanuunsan qofka markuu xanuun dareemo loo keeno biyaha xanuunsan sidaa ay uga baxo xanuunka caafimaadka loo yimaadaa caafimaad ahaan baa loogu yimaadaa meeshan waana meel loo yimaado badanaa dalxiisaha habraha la keenaa odayaasha la keenaa dhalinyarada yimaada habraha laftigooda waxaa loo keenaa inay caafimaad iyo waxaas ku helaan maxaa yeelay habraha lagu hayo waxaas waxa u roon biyaha kan kulul oo haddartaan aan dalxiis ugu imid yacni biyo kulle gaar ahaan goobaha dalxiiska ku yaal caanka ku ah boosaaso banaankeeda gaar ahaan haddartaan boosaa dartaan baan uga soo baxay dhammaanteena siiba aniga saaxiibkii maxamed kiise saaxiibkii u qaaliyay wey halkaanaan dalxiis ahaan oo nimaanay anagu haddartaan muddo dheer hadda aanan imaan baa maanta dalxiis ahaan oo nimaanay waana ilaahay mahadis maadaama hadda aan wada kulanay tiifiga qaranka soomaaliya aan hadda aan ku kulanay meeshaan aad baan ugu mahadcelinaa maadaama oo haddartaan isku aragnay weliba xog haddartaan ay ka bixinayaan yacni qaybaha haddartaan dalxiiska ka mid ah aad baan ugu faraxsanaya runtii dareenkayga maanta aad baan farxad u dareenaya wallaahi hadda ani hadda gaar ahaan yacni dareenkayga hadda waxaan u mid halkan laba qaybood qaybta kuwaad yacni horta meeshaan biyaha yacni biyo kulalla waa meel yacni intu baan dadka yacni caafimaad ku hela oo ilaahay hadduu caafimaad ugu siiyo oo caafimaad halkaa ka hela kol ani hadda waxaan u mid yacni inaan ku dubaasho halkaas aan caafimaad ka helo way hadda xanuun hadda ma qaba laakiin kolley qof walba caafimaadkiisu iska jecel yahay waayo intuba caafimaad ba halkan laga helaa tan xigtana waxaan haddartaan aan uyi meesha sawiro iyo meeshan dalxiis ahaan uga yimid sawirada yacani kolley siba qof aad igu qaaliya baa jidha oo aad igu qaaliya gaar ahaan boosa ku nool waana qofka hadda dunida aan ugu jeclahay waana gacalisadeyna sisa yaasiin aad baan ayadan haddartaan anugu mahad celinayaa maadaama haddartaan kole waxaan rajaynaya kole hadda ina tifiga hadda inay ka daawatee kolley aad baan u jeclahay maanta halka waxaan isugu nimi waaba xarun dalxiis taasoo loogu talagalay in shacabweynaha iyo dhammaan dee muwaadiniinta dalka u dhashay ay minta haba ahaato oo waqtigaa dalka ku koray inay usoo dalxiis tagaaniin waxaan uga mahad celinaynaa horta allihii koomka iska leh waxaan mahad labaad u celinaynaa marka ciddaa samaysay oo ahayd dowladdii inta haddaan ka soo gudbo shacab kasta iyo amin kasta iyo qof kasta meeshaa jooga wuxuu u yimaadaa waa dalxiis ruuhaan waxaa dalxiis loogu tilmaamaa waa haysanaa xeeb waa haysanaa meelo kale oo ka qurux badan oo laag iyo balse iyada waxaa loo sogaadaa laba caafimaad iyada waa loo yimaadaa waxaa kaloo loo yimaadaa in markaa dalxiistayaashaasu yimaadaaniin oo
ويمادان حرمة سدي إن هاي سواء عفمات إن تيار كليو سواء تلحيسيو واحد ما السلام يا دمان شعوينا الشماليات أنا جو شيء جيا إن إنا متى وقت كانوا لا صاروا إن بالعمل لامي أمس وضعنا لك هاي أجيو إن وحلوج ما دام ما نفس حاج معها خميس تا إن الود الحيس الوسط الحيسه هذه عاد موقف رحصنا هاي يوم مرة هري صو مشان ما تكليه وحان يمجري دور جرى هري ما ترى في أي مدينة هاي ما نتي أفراد كان يرب بدم فا وسط الحيسه مشان هوها وبيه البانية هوها كل وفي عن مرة بدم يعني حتى رصيدة أبن هاي عور لو كنت كوتش يعني ضد بدن هو يأرجنا وحدهن ووفي عني هاي قفك دور جر كسل الله بتلا دو كيليا إن هتان كهلا درين كي يو مش ما تاني مبيه كله مش ترى دوا بيه كله مش لوي ما تلحس كلوي ما أو لوي ما تدين بيه هذا كله أما بيه هذا قرط بدن لود باش أما ودرة قفك هاي وسكاب بيه and maantay waa maalin jimcaa dadku aad baa u badan shacabku waa waa joogaanin wala dabaalanaya wala dalxiis haya and waxaan rajaynayaa dadka jooga shacabka jooga inay si fiican uga bogtaan ama uga dhirgaanin meeshatan waa meel dhir badan qurux badan dhaayaheedu nuxu soo jiidanayaan in iyo quruxeedu waana markii ugu horeysay horta aan imaado anigu biyo kulule waana waxayna ii tahay taariikh bay galeysaa taariikhdeeda galeysaa waan ku faraxsanahay maadaama aan imid maantay waxaan salaamayaa bahda TV-ga hadii aad tan ama aad duubaysaa ama wareysi iga qaadaysaa booso maahay meel kale waa tii oo leh goob dalxiis booso dhexda waa maray waxaan tii laag baan tagay laakiin laag waa biyaheedu meel biyo la habeeyay maaha biyo wax lagu daray maaha biyo macnaha biyaha biyo macnaha daawo lagu shubay maaha waa biyo iska rabaani laakiin meesha tan waa meel dahabeyn lagu sameeyey waa meel macnaha biyaheeda la safgareeyey waa meel biyaheeda la daaweeyey waa meel biyaheedu kulul yihiin waa meel biyaheedu u fiican yihiin qofka caafimaadkiisa ama dee cudurada haya sida gudgudiyaha hadir dad badan saameeyey ku nool gobolka bari gaar ahaan Boosaaso een waan meel de ka fiican aad iyo aad u fiican weena fiican xakasta kaga fiican meesha quruxda iyo ilaahayba harkeeda iyo qabowgeeda een anigu waa dhalinyarta xafada ee waxa maanta soo booqanay bii kulule magacay waxa la yiraahdaa Abshir Ahmed Abshir waxaan soo booqanay bii kulule Abshir Ahmed Abshir waxaan ka waxaan xafada wax deganahay raf iyo raaxo anoo maanta soo booqanay bii kulule oo ku faraxsan si aan u nimi oo ku faraxsan nabadna ku nimi nabadna kaga tagi doono ilaahay duu noo rajeeyo maanta waa markii iigu horeeyay ay imaado maanta kow iigu horeysay maanta iyo maanta labaadan oo yarna waa la keenay maanta koowaad ay imaado oo ku faraxsanaa laakiin ciyaal baa habeen ogeyn maantana waa ay ka hadda dhinaca la keenay haa maxaa dhacay xiise badan baa u qabay maantana waa kaawaa iskeenay si khaas waxaan u salaamayaa TV-ga Soomaali National TV oo maanta nagu soo booqday meesha dalxiiska bii kulule anigoo meeshaan u imid inaan sawiro iyo ku dalxiistago ku baashaad ku soo dabaashaadsago halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga hooyaday aabahay walaalahay kulli halkaan waxaan u nimid macna inaan ku hawl gudisino Boosaasan kan imid inaan la ku hawl gudisino ku soo galno biyaha ku soo dal ku soo dabaalno ku soo dabaalno ku baashaalno waa ka wax badanaa waxaan leega badbaadiyay biyo kulula dabca oo markii ugu horeysay aan soo booqday alxamdulillaah waxaan la kulmay tiifiga qaranka waxaan kala salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin waxaan ahay dhalinyarada magaalada waxaan meeshan u imaaday inaan ku damaashaado inaan ku dalxiiso meeshan ugu imaaday meeshan waxaan u nimid waa in haye sawir aan iskaga qaadno dhalinyarada waxaan ka midnahay wax ka baratay jaamacadaha maxay ahayd Boosaaso jimcaha kastana waa inaan meeshan dalxiis baan u nimaanaa maasha allah meel ka qurux badan waa meelaha ugu qurux badan oo loo dalxiiso ka mid ah gobolka Bari dhalinyarada badanaa way imaadaa maxay ahayd
وميلها وش هذا لين تروح عندي لا ودن كينا قروح بدن ميلها وقروح بدن ويا بدل خيس ويرب الله جو إما هذا ماشى أنا كله مركو عندي لا ودن كينا شوقة ميلك في عن ماشى أصلا برواقع يجينا هسيبيها اسمع من كده شرنا عليا دمان رجع الصوماليات دل كله هيو آمينان تغيب كاس كدايان زود هلا شقيان قف كستا وحاول جعليها ينو كتوجم ميل جارنا جوب خلي سيو أسود الحيسو تاسينا واسابتا كدن بايسا إن مالي والبادات عصبي أي صوب وحدافيان ديگان دال حيسيتك بيه كلوله اي غوبل كباري بيه كلوله مدنير أي داتي قاركو دي قانين هوانا ولي قود ما عرق وي مغلين اوكليا بلسي هالكن واميال كميدا غوبهاي عانقا كوتهاي بوساسو مغا عايقو ومحمد موسى ترسن وبرنامج كان إذن كسو سميهي بوساسو